iyadoo guud ahaan caalamka islaamka oo dhan laga tukaday salaadda ciid al adxa ayaa waxaa magaalada ceergaabo si weyn loogu hogay salaadda ciid al adxa. Bulshada ku dhaqan magaalada ceergaabo oo salaadda ciidda ku tukaday garoonka kubadda cagta ee daalo stadium waxaa munaasabaddaasi kala soo qayb galay barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi muuse, umaayirka degmada ceergaabo ismaaciil xaaji nuur, iyo mas-uuliyiin kale. Waa ogtihiin inuu waddanka abaaraa ka jira, sixir barar baa jira. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay keenaan macaasidu, waxyaabaha ay macaasidu dhaliyaan bay ka mid yihiin labaduba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dembi dhaafu inooga dembi dhaafo, dunuubta khaas khaaska inooga dhacday iyo jamaca inooga dhacday dhammaanteed baa Allaha inaga dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cirka madar khayr qabo oo degdega Ilaahay inuu inoo shubo. Ilaahay xaggiisa xilliyo ma laha, jiilaal iyo xagaana xaggiisa alla ma laha. Ee Ilaahay baynu weydiinaynaa, mid degdegaynu Ilaahay weydiisanaynaa, mid aynu ku kala fadhiisanno oo ina kala nasiyo baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaa og tihiin caano jiilaal cambacan waxmood baa la yidhi. Dad baa soo hayaamay coonka magaaladay ku soo hayaameen iyo hareeraheeda. Dadkaas soo hayaameena waa ogtiino abaar baa wadaa. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa bulshada reer ceerigaabo, bahashii baase cishiimada la odhan jiray inaa faydaan oo aa qaadaan oo dadkaas soo dhaweysaan oo caafimaad iyo ina soo mooda inaynu u ducayno. ummadda gobolka Sanaag iyo ummadda Islaamka iyo gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland Islaamka, waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciid mubaarak kull caam baanta khayr. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, ummad gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland, meel kasta dunida iyo caalamka jooga, waxaan leeyahay kull caam baanta khayr. Ciid mubaarak taqabbalallahu minna wa minkum saalixal acmaal dhammaan ummadda Islaamka iyo ummadda reer Soomaaliland iyo shacabweynaha reer ceergaabo. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddiisa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo. Ilaahay ciidda hanaga dhigo mid aynu Ilaahay naga aqbalo acmaashii aan soo samaynay. Shacabweynaha reer Sanaagna iyo reer ceergaabo waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid mubaarak. dhibaatooyinka jira iyo abaaraha jira Ilaahay hanaga fiido. Laaman dambe khayr, ciid saciid insha allah calayna. Wacalaykum bal khayr walcaafiya ala jamiic almuslimiin insha allah. من العايدين السالمين الغانمين وعاد الله علينا وعليكم هذا العيد بالافراح والموده والسعاده يا رب العالمين وحفظ الله جميع بلاد المسلمين. عيدكم مبارك، عيدكم بالصحه والعافيه، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. دمان بالشوينتا سومالي لان gaar ahaan gobolka Sanaag waan maanta ku ciidnay ciid ul adxa. Waxaan leeyahay dhammaantiiba Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha iyo khayrkii wanaagga haydinka aqbalo sanadka sanadkiisana barwaaqiyo bashbashii caafimaad ku gaadha. Waxaad leeyahay hambal iyo hambal iyo meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland. Waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashush iyo barwaaqo iyo nabad. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meelkay ku joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidkan iyo ciidkiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo caafimaad, rab, bashush iyo barwaaqo. Waxaan saasoo kana salaamayaa Soomaalida dhammaanteed iyo gaar ahaan magaaladeeda ceergaabo. Halka uga mahadnaqayaa telefishinka codka bariga Afrika CBA iyo wariyihiisaba. Maanta waxaan ku ciidnay magaalada madaxda gobolka Sanaag ceergaabo ciidkii carfo. Kullu caam waantu bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kasto ay ku ciideenba waxaan leenahay kullu caam waantu bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ciidda Cali Bashbash
عيد أبو علي بشبش وحن هلك سلام كقدر إياه جمهورية الصومالي لين أودن قارهان نجمة عير قابو قبل كسنك وحن كلو هلك هم مريء وقدر يا مدحمينا جمهورية الصومالي لين مسبيح عبدي إلى ما مهذب أنا قسمي بشن رفع وأنا ما تشوف يوتيوب أكيد مع السلامة يا رب السلام ومد السلام كا ما نمر تشوفتها تبدي يقدو وعلى الله وحافظ السلام كله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد مبارك عبد الرحمن عوي العلم بتاش وركن تلفزيون سي بي تي في عرقابه.